afto oo gabdhaha gaar ah loo arko waa arrin fiican waan ku jirnaa waan sameeyneena laakiin waxaan rabnaa nin walba reer uu ka soo baxay gabar uu dhale hooyaa joogta wiil uu dhale wuu jiraa marka lagu sii xisaabtamo idinkana u sii sheeg annaga waan u imani doonaa laakiin idinkana fariinteenna sii gudbiya inaanu soo soconno inaanu soo gaari doonno inay halkan nagula qaade intaynad ogeysiisaanaan rabnaa asalaamu calaykum